kuxidno badda cas 24 tv shirkan oo imaanta ku yeesheen magaalada Berbera gudiga ka hortaga xanuunka Canora virus ee gobolka Saaxil ayaa waxay kaga hadlayeen sidii bulshada looga wacyi gelin lahaa khatarta uu leeyahay xanuunkani. Markii uu shirkaasi soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta uga warbixiyay waxyaabihii lagaga hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil Dr. Bashir Diiriye Jaamac, waxaana uu sheegay inay ka wasaaradahan ay si weyn ugu diyaar garoobeen xanuunkani, wacyi gelin badanna ay ka sameeyeen magaalada Berbera. Isagoo isuduu arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri shirkan uu noo gaaminayay gudoomiyaha gobolka Saaxil ee ku saabsanaa shirkii ugu horeeyay la qabto ee ahaa guddidii la magacaabay ee heer gobol ee guddidii qaranku ay ku adkeeyeen in lasaga sameeyo guddiyo. Kulankii ugu horeeyay maanta waxaa lagaga hadlay qodobo muhiim ah. Qodobada waxaa ka mid ahaa in wasaaradda caafimaadku ay hoggaamiso arrimaha caafimaadka, gaar ahaan xanuunka soo kordhay ee coronavirus ee aad ogtihiin adduunka dhibaatada ba'anuu ku hayo, sidii looga hortegi lahaa, taxadarna looga muujin lahaa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil iyadoo fulinaysa siyaasadda taa qaran iyo taa wasaaradeedba waxaa ka go'an in ay qaadato awaamiirtii qaranka. Waxaanu samaynay wacyigelin ballaaran oo aan ka bilownay iskuullada. Shalay ilaa maanta 10 iskuul baan wacyigelinay annagoo barayna xanuunada iyo astaamaha xanuunkan uu leeyahay iyo sida looga hortago iyo farxalka habboon sida loo farxasho. Waxaa kaloo aanu isla qorsheynay baaritaankii in si adag loo sii baadho dhammaan weelka ka soo degaya dekedda. Haddii Ilaahay ka dhigo, markaa waxaan u diyaarinay team saddex shifti kala gala oo 9 qofa, kuwaasoo mar kasta oo weel soo dego dekedda ka soo dego ayagu ugu horeynayaan kuwa ugu horbaadha. Waxaa arrinkaa markaa xoojin iyaduna aanu imika bilownay ararkii karantiinka sidaa la sheegay, oo isaguna halka ku habboon loo qorsheeyey, lana fulin doono, lana qalabayn doono. Waxaan ka baraynaa in xanuunka Ilaahay naga hayo waa xanuun aad u ba'an. Waxaan se rajaynaa markaa isku duubnida gudoomiyuhu ugu hogaaminayo ilaa heer wasaaradeed la isugu yimi, wasaarada ay khusaysay ay ka wada shaqaynayaan shirarka joogtada inay ka soo bixi doonaan mar walba talooyin lagu meel maro oo go'aan lagu qaato. Wasaaradda caafimaadkuna heegan buuxda ayay kaga jirtaa gobolka. Insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu guul ka gaadhno, Ilaahay naga hayo, annaguna aan tallaabooyinka ku habboonaa aan qaadno. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka badda Berbera.